madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu maanta barasabyada dowlad deegaanada waddanka la qaato kulan lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn. Shirkan ayaa la filayay inuu qabsoomo maalinkii Jimcaha ee toddobaadkii tagay ka hor inta aan dib loo dhigin. Kulanka maanta dhacaya oo ah midka shanaad ee dhexmara dowladda dhexe iyo ismaamulada ayaa la filayaa in laga soo saaro tallaabooyin dheeraad ah lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxa uu ku soo aaday iyadoo qaar ka mid ah ismaamulada dalka ayna buuxin shuruudihii lagu xiray oo ahaa inay diyaariyaan ugu yaraan 300 oo sariir ah oo gaar u ah bukaanada cudurka soo rito. Ujeedka shirkan ayaa la sheegay in dib u eegis lagu sameynayo wax ka qabashada cudurka COVID-19 kadib markii kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19 ay kordheen gudaha dalka Kenya. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa shalay shaacisay 960 oo xaaladood cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19. Tirada guud ee kiisaska fayraska corona ee ilaa iyo bishii saddexaad ee sanadkan laga xaqiijiyo gudaha waddanka Kenya ayaa ah 17,603. Dadka ka caafimaaday cudurka waxay tiradoodu tahay 7,743, halka dhimashada guud ee ka dhalatay cudurka COVID-19 gudaha waddanka Kenya ayaa maraysa 280. Ibrahim Cabdullaahi Ibrahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.